بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقالة مقدشو مدن الشيخ يوسف حسين جمعالي مدالي أي قدوميي شركة دقموين قبل كبنادر ودب السعودي شر هبين كي حاليها أقل كدولده سيحمر يكويشين مامل قبل كبنادر وزير كوزارة وحبر الشادة هده تعليم تسري حكومة الفدرال كصوماليا يوليبا حبنا كسعودي هرمود كأرادة هوين كأولالين أي أولالها هوي وهي لقرنك gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay gudoomiyasha degmooyinka gobolka banaadir taas oo ku aadan howlaha horumarinta waxbarashada gobolka banaadir halkay mareyso asigoo sidoo kale agaasinka waxbarashada gobolka banaadir oo halkaas ku soo bandhigay qorshayaasha horumarinta waxbarashada gobolka banaadir wasiirka wasaaradda waxbarashada hidayaha tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si diiran u soo dhaweeyay qorshooyinka lagu horumarinayo waxbarashada gobolka Banaadir ee maamulka gobolka Banaadir gacanta ku hayso asigoona sidoo kale ugu baaqay in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir loogu faa'iideeyo waxbarashada lacag la'aanta ee ka jirta degmooyinka gobolka Banaadir dugsiyada ku yaala isla markaana wasaaradda ay hore u qaadatay 1000 macalin oo loogu talagalay inay wax baraan ardayda Soomaaliyeed si lacag la'aan ay ku baraan wasaaradana ay gacan weyn ka geysanayso gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay halka uu marayo ololaha ee hooyo u heeli qaranka haweenka Soomaaliyeed ee shirka goobjooga ka aha wuxuuna faray gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir in la sii dardargeliyo qorshaha lagu taageerayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed maadaama horeba maamulka gobolka Banaadir ee gacan la xad la ugu geysteen sidii ciidamada loo gaarsiin lahaa sahayda qalalan maadaama ay dalka ka xoreynayaan kooxaha qawaarijta gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo dhaweeyay shirkeynta uu socday duqa magaalada Bolnas ee ka socday dalka Sweden iyadoona duqa Bolnas mudane Cabdullaahi Cadaani uu halkaasii ka boogaadiyay horumarada ka jira caasimadda Muqdisho iyo howlaha adeegyada ay bulshada u hayaan gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka ee bulshada loo hayo gobolka Banaadir iyadoona MCA-jada ka dhisan ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay haddaba ka faa'iideystaan hooyooyinkii dhallaanka Soomaaliyeed la sii horumarin doono isla markaana adeegyo kale oo caafimaad ah loo sii geyn doono ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa faray dhammaan gudoomiyasha degmooyinkii agaasinka waxbarashada iyo agaasinka caafimaadkaba in la dardargeliyo adeegyada loo hayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sidii gacan loogu geysan lahaa hooyo u heeli qaranka ee lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah